بسم الله الرحمن الرحيم جمعه ونكسن كسو لواذا ورقة كوبان اي تلفشن كقرن كا قضبادا تكودا ودون تانو حاكم دا رئيس الوزراء حكومة دا فدرال كا سوماليا ايا اسبدل كسميي وزارة دا اربها الدباد دا وحونا مقعابي وزير عسو وريكتا كسو بحدي حفيس كا رئيس الوزراء حكومة دا فدرال كا سوماليا ايا وحا وزير كا اربها الدباد دا سوماليا اللوغو مقعابي مداني محمد عبد الرساق محمود كاس او بدل دونا وزير كي هري اربها الدباد وزير كا ورفافين تلقن كي دلحيس كا حكومة دا فدرال كا سوماليا مدن عثمان ابو كردوبي ايا وريكتدان اخريي تلفشن كا قرقا وحونا الشاقي ان وريكتدان اي حفيز كا رئيس الوزراء سوماليا مدن محمد حسين روبلي كسو بحذي تاريخ دو اي تهاي سغالي تبان كا بشا نوفمبر اي سنة كا لباتن وزير دوبي ايا سدو كلا شاقي ان وريكت كسو بحذي حفيز كا مدحوينها دولاد فدرال كا سوماليا مدن محمد عبدالله فرماجو ومقعابي سفير كا مدن احمد عيسى عود وزير كا هوري اربها الدبدا وزير كا شقذي اربها بلشدا حكومة دا فدرال كا سوماليا او غاري قل دوغب اي قبل كا مدو وزير كا شقذي اربها بلشدا حكومة دا فدرال كا سوماليا مدن دوران احمد فرح او ساعدال كجوغا بودلان ايا غاري دقمدا قل دوغب اي قبل كا مدو ujeedada socdaalka ayaa qayb ka horumar kormeer uu wasiirka iyo wafdigiisa uu hoggaaminayo ay ku sameyn doonaan deegaanada ay ka socdaan mashaariicda taageerada qoysaska u nugul iyo kuwa saameynta uu gaaray anyaha wasiirka shaqadii arbaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in kulamo uu la qaadanayo mas'uuliyiinta deegaanka iyo qaybaha bulshada wasiirka beeraha ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ugaas xasan ugaas khaliif وزير كبيرها اي وراب كحكومة دا فدرال كصوماليا اي حفيز كيسي كوكا بلاي اوغاس حسن اوغاس خليف وحاينا كوضا هادلين حال اوهليد دا فتهاد او كوسو نغنغضي قبل كهيران دردر قلين تا مشاريع دا هورمرنات اي وزارة دا بيرها صوماليا اي كوضا قبل كهيران غارهان مشروع كهورتاق فتهاد اي سيدي لوحا كمين لها مسيبة دا سيسو نغنغضي اي سلدق اوها كولان كان دحمري وزير كبيرها حكومة دا فدرال كصوماليا مدن سعيد حسين عيد iyo اوغاس حسن اوغاس خليف وزير كبيرها iyo waraabka Soomaaliya مدن سعيد حسين عيد oo kulanka kadib warbaahinta qaranka la hadlay ayaa ugaaska ugu mahadceliyay booqashada uu ku yimid xarunta wasaaradda wuxuuna dhinaca kale xusay in wasaaradda ay ku howlan tahay xal u helidda fatahaadda iyo xakamaynta anyaha wararka caalamka wada ugu waaweyn hadii aanu eegno Australia oo qiratay in ciidamadeeda ay ka geysteen Afghanistan dambiyada dagaal Militariga Australia ayaa shaaciyay natiijada baaritaan 4 sano socday oo lagu raadinayay ama lagu raad joogay dambiye lagu soo eedeeyay komandoska dalkaasi inay geysteen waddanka Afghanistan. Baaritaankan ayaa bilaawday sanadkii 2016 kadib markii saxaafadda iyo waliba askar ka soo jeeda dalkaasi ay bannaanka keeneen dambiye ay sidoo qorsoodiga u geysan jireen ciidamada Australia ee ka howlgala Afghanistan. dambiyadan ay geysteen ayaa lagu xaqiijiyay ugu yaraan 39 qof oo ay askartan si jeesjees ah ugu dileen waxaana ka mid ah maxaabiis la qabtay beerley iyo waliba caruur warkii koobnaa aad kala socoteen telefishinka qaranka waa naginta anigu Axmed Cumar ayaa idin la socodsiinaya sidaas iyo nabadgelyo